ba soo gasho lacagtaas adag marka misir uu ku soo adeegan kara marka Soomaaliya maadaama ay saas tahay wadan wax soo saar lahayn ay tahay iskuma filla hadii UN ku ka tago ee Soomaalida qurbaha joogtan lacagtooda xirato hadda aniga u yaro $100 Soomaaliya u dira bishii lacagtaas marka u diro reerkayga u tagta familkayga way soo wareegtaa si u socoto nima kacsata jeebkooda ay gashaa marka dambe alaab ku soo iibi waa circle-ka marka maadaama ay noloshii saas tahay hadii ay UN-ka ka baxdo 92 maogi 92 markii macluushii dhacas ana cunug ilmo yar baan ahaa markaas oo Soomaaliya television adduunka yimaadeen oo Yunus diyaaradaha cuntada laga daadinayay adduunka dhan ba Soomaaliya ka tagay waa waxa la isku filaado markii la isku filaado waa ogeyd macluul baa dhacday oo dhibaato dhacday macnaha tusaale waxaan kaaga soo wadaa haddii 2011 markuu Erdogan imaanayay 2011 markii macluushu dhacday iyo 2017 isku sima ahayn 2011 dad badanaa dhintay macluul u dhintay maxaa yeelay UN-ka sidaan Soomaaliya uma joogin iyo hay'adaha wax bixiya hadda waxa dadka badanaa loo marka ma waxa leedahay hay'adaha iyo UN-ku waxay raacayaan xafiiska siyaasadda oo waa meeshii laga maamulayo lacagta dhan albaabka la suul ah khasab iyo maya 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 hadda xafiiska siyaasadda walaal la wada fiir xafiiska siyaasadda oo asaga coordinate gareeya ee maartay waxa lacagta soo gashay Soomaaliya badankeeda asaga coordinate anigu saan u arko marka fiiri 6 milyan oo dollar ayay jamalku ku bixiyaan waxa waa la laabaya sida Afghanistan waxa la isku Soomaaliya ma fahmay meesha waxa ku maya filana saasi kala saar waa dhameysanaya isu hadho marka doodada soo gasho nimayo marka ani waxaan qabaa in aan riyada iska deyno UN-ka waa u baahanahay adduunka waa u baahanahay hadii meeshan lagu kala tago oo UN-ki adduunka naga tagana mase iswaalwaala riyo ku jira mase bahalkii dadka aqliga wax fahmayna meesha way ka qaxayaan way tagayaan Soomaaliya way ka baxayaan meeshana ma taqaana waxa weeye runba fiicane dadka aniga hadda arko oo maarsa u gul wadeynaya aniga I don't think inay dowlad maamuli karaan furi dadkan dad oo kacaan camal u dhaqmaayo waaye oo maarad baati waa marka aniga fikirkayga fiiriya ana waxba ma aragtay ana waxba qarin arrinta marka UN-ka iyo Soomaaliya maxay isugu dhaceen ba sababteeda la raadinayo aniga waxaan qabaa waxay isugu dhaceen dawladda Soomaaliya waxay rabtaa inay u dhaqanto sidii dawlad ayadu isku filan qofkii rabtana cayrin karta qofkii rabtana keeni karta UN-ka Soomaaliya waxay kala hadlaan wadankeena heshiiya iyo waxaas maartay wixii maadan baa laga sheekeynay kuma noqonayo gabadhaan marka hadda markay Saciid Dani iyo maartay Sayeen Xasan Sheekh Saciid Dani way u tartay ambassador wada ku socda minimo ay Saciid ma maqlo ambassador la haye marka ani waxa aaminsanahay laba arimood gabadhaas in laga raacay Katrina Lane aad kor farmaajo wadu cayriyay waa mid waa arintii Saciid Dani iyo Puntland ay dhahday inclusive waa in laga dhigo dastuurkii waxaas iyo cayrimihii humanitarianka dastuurka lagu daraayay midna waxa weeye tan oo hadda riboday soo wadaa ay UN-ka ka akhrinayso Soomaaliya waxyaalaha la rabo in la toosiyo podcast-na waxa laga yaabaa dawladda critical inay u aragtay marka labadaas waxba dawladda ayadoo isdhaahaysa ma taqaana waxaad sameysaa authorize samee maaratay go'aankaaga soo dhaqaaqo lagu maqlo ficil samee bay aniga wax u maleey warqadaas inay u soo saartay aniga I don't think inay hirgeliso waraaqadaas hadii ninki hadda daati igu horeeyay sidoo sheegay ari waxa ka baqayaa Soomaaliya inay ma aragtay ay ma aragtay si kala jajabto oo ma aragtay qolowl meesheeda iska xirato hadii sheekadan lagu sii socdo marka noo khatarahaas jira hadii had Soomaalidu isku filaanayso oo ay dhahaan UN iyo waxaas iyo qashin iyo xalano dhan hal xiro oo anaga ma aragtay isku filaanaynaa hada welcome anaga wax dhibo ma uma aragna taas anaga had Soomaaliya kuma nooli qurbahaas iska jooga caana igama daadanayaan laakiin de waa ka xumaa waa wadankayga haduu ma aragtay meel khaldan u socdo waa u jeeda inuu meel khaldan u socdo anigu marka waxaan dhihi lahaa miirka inta soo noqdo oo maskaxda la dejiyo oo ma aragtay hebel lagu xumeynayo hebel baa sameeyay wanaagsan waxa ka argixisadaaba waa Soomaali hadda dhahay dadka leenaya qof wax arkaa qof wuxuu ku dilay hadda kuwi la qabtay oo gaal kacay ma aqameel lagu qabtay fiidiyo shaqo duubay qofku wuxuu ku leeyahay waxan hebel ku dilay ma aqaan dilba la igu yiri marka fakarka noocaas waxa jirta waa ka baxaya xagtir waa khatarteedu leeyahay marka hadii dadka laftigooda ma aragtay oo diktaatiriin taariikhda adduunka soo martay dadku haday isku fakar noqdaan badanaa waxay noqdaan xajir bay isku bedeli karaan khatarteeda leedahay marka anigu absolute arintaas waxaan uga baxayaa anigu absolute in UN-ka la farafaray UN-ka haday wax ka khaldeen Soomaalidu way kala hadli kartaa si degan oo diblomaasiya waxay rabaan inay u sheegi karaan laakiin in warqada la iska soo saaro wiifta ah anigu ma qabo maadsantii way waa maadsantaa ambassador you lost me marka aad dhahdaan caanamiga daadanayaan qurbahan ku noolahay waxa iga galay marka that's when I lost you ma fahmin inta horo dhan waxa ku dhageysanayo
qofka mar hadda wax isla leedihiin oo Soomaali uu intiino isku wax isku xaanay haddii saadi waa runtii Soomaali aniga bacoog walaalada I didn't interrupt you hay interrupt gareen walaalada hadalka ayaa idin tigaaya ma marka adkaysay aad hadalkii yiraani kuma dhihin marba haddii isku caana naga daadanaynin I don't think is confusion inaan ka sheekeyn karno marka taaban ka leeyahay hadalkaagaan rabi inaan ka daba tago qodobka koowaad wuxuu ahaa waxa ka codsanna ambassador-na waa taa kulliinin aqoonyahan aad tahay bal inaad soo akhris UN humanitarian sector-ka hay'adaha yaryar ee implementing partners loo yaqaano UN Somali mission-ka office-ka oo siyaasadda xafiiska siyaasadda oo la dhahayo UNSOM ama SRSG loo yaqaano just google play gali it will take you 5 minutes to understand waxa difference-ga u dhexeeya ee shaqooyinka ay kala leeyihiin because of maanta hadday SRSG-ga uu baxo UNICEF ma baxayso UNFPA ma baxayso UN Women ma baxayso UNDP ma baxayso UNHCR ma baxayso WHO ma baxayso UN OJA ma baxayso and I can go on so wax isku xiraan ma aha for your information waxa soo haray hadda ookiyaalaha Hassan iyo aan gashano iyo siyaasiyinta Soomaalida ishaahayaan oo aan ku cabirno oo na ilowno wixii aan ku digrin jirno waligeen oo ahayd war anaga Soomaaliye wa fiicnaan leena di faragelinta ee naga baxdo faragelinta la sheegay meesha ugu sareysa SRSG because of SRSG ga and thank you guys aan ina joogtid wallahi because one of the few people oo kasoo dhex shaqeeyay systemka ana tahay when it comes to international NGOs aqoon badan u leh waan ku siin doonaa mayga and SRSG gu waa xafiiska kaliya ee Soomaaliya overshadow gareeyo dawladnimadiisa isku shaqo ma aha humanitarian agencies ka kale iyo SRSG ga waa laba shaqo kale SRSG ga shaqadiisa kaliya waxay tahay stability and peace building state formation intaas waa intaasaytina inuu wax naga sii huriyo ma aha anagu tabasha mar walba ka qabnay oo waxaan aaminsaneen I remember ilaahay uu ku naxariisay wasiir darwish wasiirka arrimaha gudaha ee Jubaland aha sidoo kale ahaan jiray taliyihii nabad sugidda xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed xayaaba iga sheekay waxa kamid ahayd mar uu wasiir arrimaha gudaha ka ahaa Jubaland wuxuu dhahay ayaga noo kala sheekeynayay that was the guy dhahay ani wasiirka arrimaha gudaha federaalka meel lama soo fariisan ku yiri because mustawiisa ma aha state level ba ahay buu yiri xukayaha wasaaradda ama agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waa anagoo dhan hoosnay dawladnimada halka ay kala weynay guess what gaaladi waa inta la kala shiray waxayna dhahayaan buu idinka hooshiina qabsada iska dhaafa kuwaas saas waay xafiiska afarta laga sheekeynaa that's their job annaga waxa moodnaa in xano qabnaan ana I wonder dadka yani waxa isdhaha dadku ma delusional ba ma waxay ka tahay nin nacayb ma se fahamkaaba inta kale eg qofka maanta aaminsan xafiiska SRSG ga ayaa macaan ku haayo oo Soomaaliya iyo inay state building keed uu sara u kaco ka shaqeynaayo qofkaas either you are someone oo aan kala jecleyn Soomaaliya caanaha goysan daadanayn quote and quote or am waxa tahay qof aan ba fahankaysaninba waxaanayti aan ba ogeynba ataa Soomaaliya hatta argagixisada waxay ugu soo dhuntaan waxa waay xafiiskaas iyo kuwa lamidka hatta Soomo ogeydin amisa muxilada xafiis SRSG ga amala oo politika shaqeeya oo faragelin iyo walaaqis ku wada markii laga soo tagay ciidamada ay oo nabad ilaalinta loogu magac daray ee jooga oo aan waligoodba dagaal gelin now haddaan ka hadlayna marka arinta kale aan rabay inaan ku aan dul istaago waxa ahay in awi walaalkay saaxiibkay Mikaeel oo aad aan u jeclahay in afkaartiisa iyo mar walba ee nabadoonimadiisa waxaan ku diidanahay Soomaaliya mid ahayn Soomaaliya hal dowlad ay leedahay qorqorna lama weydiinayo international affairs ee Soomaaliya waxay ka eriyeysaa dalkii hadii kale qofka baasaboor qaadanayna ayaga lama weydiinayo maamul goboleedyada halkan dawladdu leeyahay dawladnimada waa inaan karaameyno marka aan u aragnaa anaga siyaasi xun aan taageersanahay markuu dawladnimada kasoo horjeeso maxaan leenahay hal isugu yaani xaqiiqay ka shaqeysaa shalayna madaxweyne farmaajo ee lugaha ku dhiganay maanta Xasan Sheekh ee lugaha ku dhigay war Xasan Sheekh wuxuu u qaldo ee dawladnimada ee qafka Soomaaliyeed halka kala wax isku maba shaqada isku ma lahan bay Xasan laba sano u dhiman wuuna tagaya marka uu tago ma SRSG ga xafiiskiisa hadduu naga baxo dan ma noogu jirto mise ma noogu jirto hadduu farmaajo noo soo saala ahaan yaani aan kala xishoonayaa aqliyadeena aan kala xishoonno because it is too much deni iyo qorqor iyo Axmed Madobe iyo whoever any maxaal dhaha president shaqo kuma lahan in safiir la eriyo in SRSG xafiiskiisa la dhahan la ka xiro uma baahnin in jabtan 7 aan ka baxno in deyn cafin la ka qaado oo in cunuqbateen hubkana la ka qaado waa waxa aan kula xisaabtamayna dawladda federaalka ee Soomaaliya hadday ka gaabisan aan leenahay shaqadii niba gabteen maanta waxaan filayaa aniga xaflada inay dhacaan la calaalaaso oo adduunku uu dareemo sida u karahnay SRSG meeshiisa uu noo furayay taasna sugaya on the contrary waxa u jeeda dad ay ka dhigtay in da saartay
إن عيبك أي قبان هل سياسي أو أي أركان إنه سنحين fit of course many people أو أركان لكن ما متعز بقى ينبتر يسينا أرك the common picture it's very sad والله now تعالينا هذا هدان إن كديري وحن ربعنا أقبحه وحن أبا هنا بلدت كنا especially دت كنا تويتر كإيميلها social media جوا أم بفهم ككهيسن محو قبتان international NGO محو يهاي حبيس كسياسة ده UN كإسومالي تعاسم بالهرت إسبيس. خلاص عليا ما اللي تمس عليا كليا problem كهذا. أنا لما يواصل تقل وأنا ما هو يقدر اللي يسيان بال. ما لا يمغلق. لا كسع سيف عنا لو مغلق كسع. أوكي بات. قاشان واقف ما هاي. أدي هوس على مكود جينا أدي كريت. أي مقلينين. أنا محلو بهاي هاي أمبرانو حبيس يدان نفتر كودا مرك. إسكو ما حيرنا نري. Of course إسكو ما حيرنا شغل إسكو ما الحين. And أو يونيسيفي واجوجي دونان أيوة SRSG إجرين واجوجي. لكن قد أنا ربنا إنا نقول أنك جارنا ضد بدن I think اسمها إنه كم تهاي وكسو شقيين international injuries كان أجران وحقوق الوا وح أي ناقبتان وح أي نجح اللي يام باكبلا دقالها سومالي لوجو تلقل أو humanitarian aid كأنت نجس وجرته واسن دريرته سببت أي قد عدنا ومدل من كأي أو أيقعه if they are not there وح إمالها إن ضد كاتيتي at least دقيق دقو إماته وح لوجو خبطه يكون عفيان تسالنا حايدين كوفلا هدا this week سعودي عربي بقرطويدو وحي كود يقين شن مليون او دولار هي ادى يونسيف اي اسو احمر سينا يا صوماليا وبدا حا صوماليا اي سعودي قد احتقى يونسيف ماليش يكرا سعودي قا ايا وحي قد يقى 5 مليون دولار برامج لهم نفقين تعرورت اي نيتريشن كويوين كدلان كددك نفقه دران على اوغو تلقالي وحا احتاقا يونسيف او لسو احمر سينا يا قاس هاو ماجماني انا لسو قاريس قياسه واحد سو قارع عشان تاسمين هذه هل دق ما أصومالي كم إذا اللي يراد معلوش هذا لقرا دق علمه ما لقرا دق علم مكره هذه العطة السهلة استعمالها مسمية yes ولا قرا دق علم مكره محل ولا دق علم لا أي هاي هرت كل عطة overhead cost 30% سجويس overhead cost يوم مركي قال له حصها رأي running cost يي admin cost يي أو حفيز كأو يونسيف وكو شغيلها تي أو head quarter كحالنا كتالي إي تي قبل هذا كتالي كشقيناين العطة هرت سو ده معنا يفهم waxa soo gaari doona waa dhowr boqol oo kun oo biskud diiqada ugu soo gado oo biskud diiqada markii loo keenna mid kale Soomaaliya oo siyaasi oo tuuga oo corruption ah u sii xado that's where we are ya khay UNICEF tala sheegayo oo aan ku xirneen ayada ku dheeda nuucaas waay ma so what we need is an NGO policy adag oo dowlad Soomaaliya ka leedo illa kala saaro humanitarian anaga emergency response aan ka baxno waay hadaan rabno inaan waliga dunida saddexaad ahaano oo baahi ku jirno waa inaan meesheena joog hadaan dhahna jabtir sagana ka bixina SRSG oo ma baahnin sidoo kale tan hay'adaha humanitarian ka dhaqaalaha loogu talagalay dhan waa in loo leexiyo development sector ka that's meesha Soomaaliya ka kici ka waana arintu aad kooga hadlaa hada xasuusiin qodobadii oo Museveni oo beenta laga dhigay oo lidaa Hassan Sheikh uu ku caynay laakiin aan ahayn qodob qiimo badan ahayd buu aad uga hadlay arimaha noocaas ah walaalayaalow maskaxdiina ha ka karto dani iyo Hassan ha ka karto fahad iyo maxuu ahaa farmaajo iyo maxaa salaad ee aan at least markaa qof Soomaaliya tahay oo aad u hadlayso wax qiyam oo aan xasaniyi farmaajiga qashinka aan kala aan ku xirneynay ah future ka fog ee generations to come laga hadlayo ha ku cabirin waxyaabaha noocaan oo kala aad ku hooseey hadii ay cadaw u jiro maanta al shabaabna ay noogu soo dhumanayaan waa dadkan la jooga anagu waxa aaminsanahay inteen isdishay in baa ka hareer lahayd waan isdeen lahayn anagu waa soo celiyay dadka si minimo aan maadsan tahay inaan ina siis okay agaashana sidee laakiin labada gabdhood ka hormarinayaa laba xaliimo isla ka hormarinayaa agaashan labada xaliimo waxaan hormarinayaa xaliimo xaliimada xijaaban maan dhahaa xaliim soo dhaw waan iska kaadanay malaana ku horeeyay xaliim samidee wa salaamaya saadi ugu salaam horto masha Allah tabaarakallah meesheedii aad dhigtay asxaabta kala hoosana wa salaamaya waxyaalaha oo la isku haasto hoose in la iska daayo waxyaalaha mustaqbalka waxaanu tarayna in la taageero oo fiican tahay xafiiskan qofkii aqli leh oo maskax leh oo Soomaalinimo ka fikirayo iyo wuxuu ka shaqeeyay faham u haasto kama hor imaahay dawladda waa waxaan ku qayli jirnay waa waxaan dhihi jirnaa beesha caalamka faragelinta ee siyaasadda ay naga faragelinayso nagula haasto maxay tahay marka anaga soo dhaweynaa da shacabka Soomaaliyeed nahay qofkii Hassan iska diidan oo iska diidi karta Hassan ee dalkana labay kale yihiin Hassan waa doorasho ka inta doorashana bixi doonto marka Saciid iyo horta meesheedii aad dhigtay waana maasanta inta sheegay rawane
كسي بضع ضعب الشيكتي وقونتي إيو ماشا أو يعني قد أحجرتو أنا كبناكا كجوبنا مركا نمي هو هورتا دالك نبضوا الحمد لله شكر رب العالمين أرمي شباب وأركتها كي مريان دالك واحتعب إيو وحسو صار إن شاء الله دالك فكر كرقب صومالي وحمدو فكرتو ولا ليالو دباتنا هاي ستو عيد طوان إتدب السنة وحانا هاستك فردوب dalka meesha ugu dhaqaalaha badneed meesha ugu qanaacaadka badneed meesha yani walaa iyo beeraha ka soo bixi lahaayeen nimay oo gofurduuba asteen gofurduubna waa aragtay heerka dawladda ay la marayso dadka shacabka ee way soo tufeen marka ana waxaan aaminsanahay barwaaqo loo baxaya xoolaheena iyo beerahayna iyo waxa san ugu aado ee afrikaankana ugu qayb gali doona inaan dhoofino marka dadka ku fikirkooda haasto ee dhahayo waxaan dhoofina ma hayno wareena adeer oo hadda xataa wax dhoofineen anaka ina isku filnaano anaka ina cuntada isku filnaano cuntadeena yani anaka beereen wax soo saar inta ka sameysano oo dibada aan wax u doonanin intaas aan nafacaysa anaku wax dhoofineen ee qasabna ma ina wadan kale wax ka soo dhoofisto oo kaasato ee marka ana waxaan idin dhihi laa walaalyaalo ee jimca waa jimca wanaagsan idin leeyahay waddanka loo ducooyo bashbash iyo barwaaq soo socoto ee xasan sheekna waxa leena anaka waxaan u qaylo jirnay waxay ahayd anaga baxda qaramada madow fargelinta inuu gaaysay war waa aragteen fiiri waa iska baxayaan u ciyaada muuso iyo kola taagan arkaysa ayagu dani la taagan arkaysa ayagu cali gudlaab la taagan arkaysa ayagu lafta gareen oo kala hadlayaan marka dalku wuxuu ka degi waayay siyaasadiisa ka degi weysay wadaska loo kala dabqaadayo marka dad asigaba dib kuugu ina maanta u doodno haddana waxa kaaga sii daran oo dadka aniga la yaabanay dad dhihi jiray xeeheed ee hanaga buuxo xafiiskan haddana maanta difaacayo walaalyaalo maskaxda mafiyaada caafimaad ma jirin ana waa la yaabanaa ma fahantay nimayo ana waxaan idin leeyahay soomaaliya wax badan way ka qaldan yihiin siyaasadda gudaha iyo hoos wixii hoos waa naga qaldan yihiin waanahay iskormaad badan waa jira taasna waa laga soo baxaya taas waxaa looga baxaya shacabka markay jeheysmaano ay wax soo saartaano ay yacni nimco iyo barwaaqo galaano ayadaaba maaragta siyaasi dambe ayadoo lagu daba fiilsan yahay ayadoo la taageerayo ayadoo wax la wiciya lamaba arki doona insha allah bismillah kariim marka nabadaradaana keenta abaaraha la sheegayo ayada wax la leeyahay maalinkaas abaaraha jirtayo macluula jirtayo waxaa keenta nabadarada waxa keenta dagaalka waxa keenta yani Soomaali meel lagu baahdamo Soomaaliya waxa keenayo dhulkeeda dhul lagu baahdamo dhul nimca iyo barwaaqo taalo ee biyaha iyo beeraha is garab yaala way waxa keenaya nabadgelyada darada nabadgelyada darada inaa dawladda hadda ku baraarujino dhana horo u sii soco oo shabaab naga saar dhan yani la raba oo anagii shacabkii dhan maana inaa Twitterka isugu nimaadno oo maalin walba Saciid iyo Xasan oo ishaayo oo wixii isku haya dan Soomaaliyeed ehaynin oo dan shakhsi isku haayo oo kursi kala riixahaayo inaa maalin walba inta dhaxda ka galno oo dhana Xasanaa saxe Saciidaa saxe halkaana ka baxda marka walaalyaal waxas aqli yar waay dadka dhahayna suksuk dadka Soomaaliya kala tagaysa dhahayn war qofka Soomaali Soomaalinimada cid uma daba fadhido haddii riyaal oo dadka caaynina shacabka caaynina gabadha caaynina wax kale tagaya ma jirto qof walba calankaas ku way adariyeeyta Soomaalinimada qofka loo daba taagan yahay waraaniga hadda shabeelada dhex ka soo jeedo Soomaalinimada xasi shaqo daba taagana uma daba taagni qaran Soomaaliyeed ahay gabar Soomaaliyeedana marka dadka dhahayo qabala Itoobiya raacay kana war 10 sano joogna anaku dowlad la'aan cidna Itoobiya ma raacay cidna Kenya ma raacay marka waxay idin leeyahay akhlaqiina inta ka shaqaysiin dadka Soomaaliyeed ma caaynina gabadhana ha caaynina Soomaalinimadana ha caaynina idin dhilaa waan idin salaamayaa hadda idin ku kulleen raalalaha waa maasan tahay waxa soo dhacay some breaking news aan rabaa inaan idin wadaago Haruun Macruuf ayaa wuxuu wareysi la qaatay uu la hadlay spokesperson of UN Somalia wuxuu weydiiyay arintan wuxuu u sheegay in arintan ay tahay arin oo aysan horo yani uusi diyaar garoobinaysan ogeyn aan expected tahay but at the same time wuxuu sheegay in arintan ay laba sano oo hore la keenay lagana hadlay UN kana la hor dhigay security council ka UN kan sheegayo
كدبنا لإسلاجر تي إن ديبوليجيس لغو سمايو أو ترانسيشن لو دياريو إن يعني كلاقو حالت كلاقو رسكو دياريو إن سيدو كلاقو داهي أناغا وحان كجوغنا إن لابو أرين أنكو جوغي كرنا أما إن أرين تي أو إماني لماتو أو ميشن كيني وفل في القروبو أما إن نالات هو بحا أو you are not anymore required you know إن نالات هو labadaas baa ku bixi karnaa oo da in this case marka hada maadaama la dhahay liidiin ma baahno marka siina baxna la waaye wuxuu dhahay waxaan wada hadalno socda dawladda Soomaaliya in mar walba tan wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansano instructions ka dawladda wuxuu dhahay xafiisida UN ka oo UN family ga oo sida UN UNSOS UNDP kuwaas oo dhana way si shaqeyn doonaan howlahoodana way si wadan doonaan oo dhahay laakiin xafiiska siyaasadda een haddartan markii go'aankaani iyo Allah hoggaansami doona wada hadalna waan socda dawladda wada hadalkaas kale wuxuu noqon doonaa mandate inta soo dhamaanin in kala guurka iyo you know planning socdaas oo gartay qofkii raba inuu akhri saaruun macruuf beeshiisay ku jirtaa wareysigaas rekinis waxa ma san tahay qofkii soo diray ay laba hadal muku tarfaamisa qofkaas inaysan ima ay waxaan tahay Halima kala idin raacnaa Halima qadada bay ma waani salaamin saadi iyo abaad ku salaamin dhamaantiin hadda meesha waxaan arkayo waad ba saadi ma saadi wax kaas waxno Halima sidoo kale marka baasha gafway waxa ku hadlaysid Halima in xanaaq arona waxa iga hadlaysid maal soo gelin way abaay macal waxaan ka wada codkaaga saamaan aad buutiin marka ku soo waa iska gaabin kartay telefoonka adiga iska leh daayrka ka bixi kartay listen qof dam oo weyn oo masuul ah abaay macan ina qof inta ka abaay ma raalo la qabka u hadlayso qof ma qabka u hadla strong yu ha hanaq ma ma kala taqaana strong yu hanaq hanaq waxa uu hanaq marka boodkayga soo gasho in maayga u timaado marka san ku hanaqa laakiin I had an strong opinion is not hanaq marka intaasna ka tahayna bay macan adoraale thank you for explaining bay wa ku fahmay laakiin kulli aniga dooyay aan qabkan wa arkay waxii leh little bit mark you know when you raise your voice waan la maqla amalo kale marka sawar badad but anyway and arintan ku saabsan xafiiskan oo ilaa shalay isla dabiyaacayo aniga waxaan aaminsanahay in kulli xafiiskan sida sadi uu ninka wareysiga ka qaaday uu sheegayo hadda koor waa la isku soo qaaday precisekaasna hadda koor waa la sheegay laakiin se waqti kasta waqtigeeda un baa kulli imaad mala waqtiga baa imaaday markay waxba laga xumaanin laakiin waxaan aaminsanahay ma waqtiga ma cabti maxaa keenay haddii ku diinaya dadku la xanaaqsiin oo dadka xoogaa confuse ku riday aamin waqtiga xaaladii oo ma arkin wadanka siyaasadiisa yar xoogaa eesan isku habeysineen oo maamuladii qaar eesan ma arkin iskaashigooda iyo xiriirkooda uu adag yahay bay iyo mark dowlad Ethiopia haddii xoogaa buuqeeda laga soo baxay dadkii dalka waxaa labadii sanad xoogaa wuxuu isaga jiraaba markan waxa umaleysa subax kasta marka soo kacdid mowjad baa iska daaran marka mowjadahan loo joojin maantaas baa xogaa dad hada loo joojin maantaas xogaa dadka xanaaqsiin saadiyaha la isxanaajin marka xogaa wada tigi baa yara xumaaday malaa walaa marka dalka wax laga qabanaayo marka de hada sheekada oo xablaamatay ah loo joojin maayo marka loo joojin maanta hal joojiyo oo dawladda waxaan anigu ku talin lahaa waa inay dadka shacabka ah ee madaxdu u tahay iyo goboladeed ee madaxdu u tahay in ay maarkino arrimaha gudaha Halima bay aan ku idiye hadda ma waxaan ka hadlaynay loo joojin maay ee dawlad goboleed mise waxaan ka hadlaynay SRSG ga ee dawlad Soomaali go'aanka qaaday ma xafiiska hataa wuxuu ku imaaday xafiiska aan qaabka oo loo cayay siyaasad isku hay oo meel iska taataabtay baa loo tuuray maahane precise oo socda looma tuur xaqiiqda sacadiya marinta isku sheegayna mise walaali waa la kaftamaya marka walaali waa isku marka maamul goboleedka SRSG way isleeyihiin miya ula jira aad maya kolle meesha maxay ku bilaabatay awl barlo ma adiga oo noo sheeg marka way bilaabatay anigu waxaan ogahay isku qalay xafiiskan siyaasa xaqiiqdi xafiiskan asaga dan is all about siyaasadu ku shaqeynaya wadanka siyaasad buu imaaday xal baa loo keenay Soomaali siyaasada loo keenay siyaasadu inuu ka shaqeeyo loo keenay dadka inta badan waxay u arkaan inuu caqabad ku yahay siyaasada waa run meelo badan dadku qaar baa say qanacsan qaar baan ku qahadban ninkii maalin la wadan uu ku qancaa keen maalin la ku maqnaa xaqiiqdan ka hadlayna ma keen la wadan uu ku qancaa keen la wadin ku maqnaa marka xafiiskani waa la ogaa waqtiga la keenay waa looga borsayska wax wal xasuutaaniyantii oo imaanayeen xataa calankooda meesha la suraayo oo magaca UN ilba waa la wada ogaa waa siyaasadda ka shaqeeyay wax kale kama shaqeeyaan
It's all about siyaasad. Mandate-kooda noo sheeg markaa xaliim abaay. Mandate-kooda. Mayas abaay saadi adigina waa ogta siyaasad wax kale kama shaqeeyo wax kale. Waxa ogeyno dhan waxa jira maxsan ma ahana ana wax kale ogaana duusa maqti. Aad xafiiskan siyaasad. Maya xafiiskan siyaasad bu shaqeeya. Waagi farmaajo haduu ceyrnaayeen oo laga wada hadleen waa waqtiga hadda laga wada hadlo waqtiga farmaajo. Waana la sheegay wayna ka wada hadleen mandate balayni siyaasad marba ku milnaayeen. وأنا لوجن الساسة دكملي هنا وقف سومالي كقرصون تقف كده سومالي وأرد تصير قرصون تاعي he's a liar إن الساسة دكملي هنا إن ده كوكا لشيء كيا إن الساسة سومالي لقدبان والوجه لكن وقت كان هذا حاضر كعيرين تا مرتين سجال لأن نجبا درج محاكولة كان وحبها كان يساعدي يوم حاكين الدق دقة ورقد ويفت ده محاكين على أنكو يديني يا right now محاكين وقعد فيفت ده وفي 5 minutes كان وكان الجواب هذا يقدر يحجرين وايه ورقد وحا كاني دولة سوماليات واي قواني قارت مركي رفتين سو ساري كرتا ها بودات حدنا واي سو ساري سوما حدنا يعني لغا حناقين بسو آش هنا يو هلي حناقان معنا ارون رستان ديو حليمة ولا عدن دسكي ده هاي ورقدا ويفتدا مايا دسكي ده هاي نو دسكي كحناق ورقد ويفتدا كويقة سياسة دلوغو مرنسي يهي مادام حفك سياسة ديا سياسة دلحوغا دلك امرو سنتا دسكي كحناق ها وحناقنا فضل علي ما اي دون ان يبا معان دد كان سينا مايغا وحا لو فهمت نو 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 وحا فهمت حبس كان سياسه وحا مر وحا كهليسا مامول غوبليد مر وحا كهليسا وال حناقي اهدون ستاندي انا وحا كهلونا نو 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 حبس كان وحا لو كان سعدي حفيز كان وحا لو فري او يونانيس كو كانن dalka in ay siyaasadisa qayb ka noqdaan oo waxyaabaha dalka ka jira inay soo gudbiyaan laakiin haday qalad ku dhaceen oo la wada ogaa waxay ahayd in dawladda dhan Soomaali dhan isku dhan waan magaari karamiya madaxweynaha Soomaali maamul goboleedkiin oo rtishtaway hadda waxna waa waxa la sheegay waa wixii loogu degdegay iyadoon Muuse Biix lagu degdegin Ethiopia in laga ceyrsho safaarada markii in yar warshaadka aniga marka Soomaali marka marka yaa waxba la isku qarin meeshan waxa waa Soomaali adiga waxa si qaanay abaay ma kala kartaa waxa aan wasay aniga waxaan ogaahay Soomaali siyaasad fulfin baa ka socoto murugeysa hadaan ku xagga siyaasada isnaad okay هاي واه كانوا الجرين روا هذا الكاغ خلاصين تيسا وحا واي مدحوينه ما اري كرو ارقي اريما سياسة صوماليا وجو بقرة مدميدوبي عليو كو مدهي كرما اباي ما اساسما ما يحقو ليه هذا الكاغ نحقل انا ما اي عرتس واشا هذا ابا حق بقول لي هي حق بقول لي هي انا ما انه هي حق بقول لي هي او عندنا كم ورتاقنا لكن وحا واي حد ما حاكي انا ميز بديش هذا انا ميز بديش معناه اي ابي حد هذا قاعد هي سير ربعين حكاوي دي هذا وراك بدل اساسا عمل وحا دهدي مدحوينها انه لا تشتهي مع القبله دي ترى مركه ما انت ما كان ديوان قدنا فرين حليمه انه سن مدحوينها قرنكو حسن ما هنغو مدحوينها قرنك دوله الصوماليه وسن قان قادن كرين الا امام القولات كو لتش وسن اري كرين ارغي قرمه ميدوبي اما نين كلا تو سفيره تاس ما كا ديوان غدينا ما انت بريتو لين لميد كلا ما انا ديوان كربينا كو سي قري اب ابا انو اري غير اد كور ارك اد كور سايك دان بتيرين بور هورت يا كور سايك يا كور سايك نو بادي لك ما بور سايك لكن وحا لا اسكو هايا ميش وحا واي انو ارينا عندنا هدا فيري ماركو فرماجي انا ميد با كور سايك لما هور سايك لينك دملا تاس قان كاسا لكن ددكو وحا وحي وحي رو اري اري وان ورا رو اي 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 ماركو قان كاسا ماركو سو لكن ماي ماي اي أبا أنا سو سار لا أنا بيري aan u soo aan fahamno waa aragtii waxa halkan ku wadaagayno laakiin kali aragtii waxa noqoto just academic discussion has kan noqdo oo hal barax tiro number 1 number 2 microphone ka hada waxaan u haysto 10 jarba dacnaa deegan ma garanayo because waxa la waxaan sheegan lahaa waa sheegta saadiye marka sheegta baad la microphone ga waayay sorry marka waxa sheegto laakiin waxa rabaa inaan dhaxo oo aan ku soo summary kaliya sa summary inaan u dhigo حفيز كان كوكيل كحقيقة جود قرمبة بدوبي وقابل سوماليا صحو كشغل ديو واستيت بيلينك وبوليتكس كشغل ديو هوميتري أنا كمشغل ديو ريليف أنا كمشغل ديو وحكر أنا كمشغل ديو سياسة كشغل ديو سياسة داس مركو كشغل ديو أنا وثو كفيريا برسبكتيفز كلا دوان
oo ah ama arimaha dib u dhiska dawladnimada arimaha dhawrista xuquuqaha caruurta caruuraha iyo dadka nugul kan empowermentiga haweenka iyo wixii la midka ah perspectives ka sama attributes ka fikir yaa marka siyaasadda Soomaaliya wakiilka uga yahay xabiiska qaranka ee dibay wana sababta oo mar walba golaha amaanka oo si joogto ah regularly ah oo mar walba u horbeeyo warbixin ka hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka khasab waxa markasta oo warbixin geynayo waxa lagu soo ururinayaa arimaha humanitarianka maxay la humanitarianku samaha oo relation waxay la leeyeen arimaha siyaasadda wasku xiray baad isku tagaan yihiin always arimaha siyaasadda horgeeya kama marna arimaha humanitarianka marka ay jiraan hadda waxaan ka warqabnaa xukuumadan xukuumadii ka horeysay xafiiska ninka u sareeyay bay eriday waxa kale oo eriday xafiiska amsom ninka ku xigeenka ka ahna way eriday labadaba waa la eriyay marka la eriyay I don't think no consultative process ku yimid oo ay istaadiyada iyo dawladda federaalka ka wada socdeen it's mandated by the government executive-ka oo madaxweynuhu oday u yahay ba ka wakiil ah inay go'aankaas gaaraan markay waxas dhacayeen dadka Soomaaliyeed nin siyaasi oo markaas dan lahaa oo halkiis laakiin dadka Soomaaliyeed ordinary people ka ah waxay arkayeen goobahan la yaalay si public u yaalay hal iyo goorna la aaminsan yahay in xafiiskan uu faragelin uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya ayna tahay meeshaan meesha isla Soomaaliya laga ka kariyo hadda process ka sida cad wareysiga hadda way gabadhu no soo samareen garanaysana ku cad process ka 2 years before bilowday laba sano ka hor macnaheedu waxa weeye xukuumadda farmaajo aadna tradition hal soo galiyo waqti hal sameeyo waxba loo sameeyo mechanismiska iyo procedure ka la maraya waa wax kale laakiin initiative ku wajiray walaal hadda joogtaa marka hadda yiraahdeen continuation hadda continuity sameeyeen oo ay maintain gareen waxa korayay oo aha waxa xafiiskan hadda state building kanagu foundation kiisa ba jooga dhamaystirkiisa waa ku filan inaan dhamaystiro waxyaabaha uga baahanahay arimaha humanitarianka jira waa hay'adaha jooga concern kuma qabaan in xafiiska meesha banay waligaa waa joog arimaha amnigana waxaan uga baahanahay cid naga shaqeyso ciidan amisom ah oo maanta noo shaqeeyaan ma jiraa muxuu ahaa in Soomaa noo shaqeeyaan ma jiraa ciidamada midowga Afrika oo laftooda transition ku jiraan oo jooga ayaguna waxna jeereeyaan waqtiga go'an ka dhacaya naga baxaan cidda maanta tidi calaadi kama lama gelin dambina ma gelin mana arko anigu wax UNHCR oo naga xirmay xafiiska wakiilka qaranka midowga Soomaaliya ee siyaasadda wax uga xiran inuu banay salaana la antiisa shaqeynayaan maanta la antiisa shaqeynayaan barina way shaqeyn doora uma arka marka maraaxisheena siyaasadeed in annagu aan ragfogno oo iska laalaadno dan iyo xasan isku jiido oo axmed iyo daniel isku jiido dan iyo cabdi iyo faqran isku jiido oo qorqor iyo xasan isku jiido innaga ino taa hadaan biinana innaga biinay oo naga baeen laakiin waxa naga dhaxeeya inaan dowladnimo dhisana has nothing to do with the presence of this hafiz ansas anqaba macna badan iyo dadan badan iyo sheekh si hadalkaygu ma laha goos islaan aftahanadaha waxay iga qaadatay hore waxa way laaftay marka isan soo celinay oo maasantii tan geeyay barbaad aadaw maasantii minimo yado iga raali ah la soo wareeg waa idin soo laabana way iga go'aya meel waxaan galaya qadka iga go'ayo waan ku soo noqon doonaa insha Allah okay aadaw baan si toos u sii deynay aadaw ku soo laaba maasantaas aadii muqtar nadda soo saaraya madaxweyne aan aadaw ku soo aadaw ma maqleysa waay maqsha ku soo xiyaartaas ka hor mareen raac minnima waa gacanti way daashinaya haye abdullahi ayaa ku soo abdullahi maxmud waa ka dambay haye abdullahi waa lagu siiyay ku soo abdullahi waa waan idin salaamay minnima waan ku salaamay saadiyana waa salaamay ma sha Allah waa khiyarta abdullahi iyo dhamaantiin waan idin salaamay ragii dumarba qoniyo arinkan horta xafiiskan siyaasadda UN-ta wax waayo personally wax waayo aniga xafiisan jecelahay maaha waa xaqiiq waa la siyaasadeey siyaasadna way ku jirtaa laakiin in the long run I think Somalia waa waxay u tahay war fiican xafiiskan inuu ka baxo fiiri xafiiskan shaqadiisi uu ku guultareystay and almost 20 years ku dhawaad waa ilaa haddana dawladdu uu ka sameyn lahayd Soomaaliya marka kullay mar uun bay iman lahayd in la saaro marka haddii ay hadda noqotay anuu waxaan qabaa in ma taqaana arrinka la soo dhaweeyo waliba anuu waxaan qabilaa xitaa UN oo dhan in waddanka laga saaro wax faa'iido ah oo hay'adahaasi ay Soomaalida u wadaan ma laha waxay abuuraan isku tiirsanaan dependency bay sameeyaan iyaga ka sameeya dantooda ku jirta waana ka aragnay Soomaaliya siday u baahdileen tusaale waxaa kugu filan hay'adan la yiraahdo FAO
فهو حافسيد قوة وين وحنو ملاينا هدا عن قلدانين وحكوية لان دولو يأريا داس قد بيوغو شاقيا سنة دول بنا واميش وقو بدن او متقنا بيال عان تحولها بلقادن كوا ايو وادن تان حداد في رسيدنا وحكو اسبنكرين billions and billions and billions from 91 إلا يحدا فيري ما شفتو وح او تابو قلقة مشروع او اي سمايان ان اي تو سيت وح اي سمايان او دنو وحوا اي سم سورت اوف سوفت متقنا ان محلي راحة وحان الأركي كرين في ودنك شخوينك كايام وبدن مركا منع من سنين سيدة دفك قاركود حداي بحان بلايا دعيسة ومتقانا سومالي ويبا بايسة no, سومالي وي نولد بفو انتي سندي من كان إيمانين كدبنا وي نولانيسة وليبا وحان من سنها إن اي قاري دونتا سومالي دو اسكو فلنانشو يو إن اي تاكسة تتبرتيدة waxa ku dhex jira oo Soomaali aysan nabad aysan uga iimaaneynin mataqaana lafta jacliilada jacliil mataqaana wada ogol something oo adduunka aan ka jirinin xafiiskan UN taawada iyo hay'aanka mataqaana ku akureksan marka anoo og in siyaasad badan ay ku jirto haddana waxaan soo dhaweynayaa marka xafiiska in albaabada la soo dhufto Soomaaliyana ay horo socoto assalaamu calaykum taala haa ها وعليكم السلام قولي ما يسمح لك هو لا ما مقلينا عمل لنا عبد الله محمود ومهتسين هاي من ما أذكر وقوه مهذعلينا يا سبيس كان شرفته بدن عدتك وأول سبي ماذا والله أنا قو كان إيش الأرض وابكاء مصنع أرمها أنا وحن علي ذكى إن دقينا يا وحن سلها حفيز في محل أورينتري ممكن كارت قبيو maaru btweet kala soo qor jiray oo la dhig jiray warinka arqabyaashan yaan nagu dhaxmiray horta dadka Soomaaliyeed arintaas de mid ayagu ko isu keenay bay ahayd oo ayaga markay isfahmi waayeen oo siyaasadu isku fahmi waayeen baa waxa la yiri qol idin dhaxdhaxaadsaal idin keenay qoliyaha marka hadda rabay inay xafiiskooda ayriyaan waxaan Xasan Shuxmuudii groupkiisa dawladda kala shaqeeya siyaasad way ka dhaxarkeen waa la oran kara ayagu markii xilka isan joogina madaxweynaha hore maxaa Cabdullaah Farmaajo xilka joogay sidaan oo kale waxay rabeen xafiiskaas inaan la qaadan haysan inaan la ayrin waa garanaysaan maalba meelahay taagnaan jireen waxay oran jireen chapter 7 baan ku jirnaa dalkeen iskuma filna dadkan ka bartay ay ka ahaayeen way ku soo celin jireen maalba dhig jireen haddana groupkii kala haddana leh jidna marka Soomaalida siyaasinta principal inaysan lahayn baa aniga horta aan si fiican u baxsanadahan u dambeysay midda xigta waxay tahay arintan hadii Soomaaliya ay dhibaato u keento inta xafiiskan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiraahdo naga baxa oo beesha caalamkuna aqbasho ay saas ku tagto waxaan aaminsanahay laba mid un baa dhacaysa mid saddexaad ma dhacayso ama Soomaaliya dhibaatay galeysa ama waa laga reysanayaa dhibaatada gali ka dhamarka maxay tahay in madaxweyne Xasan la yiraahdo gudoomiyaha gobolka Banaadir baa tahay waxa rabtaa inaa beelaha qaar Soomaaliyeed muquuniso dictator baa tahay meeshaad nooga eko albaabada laga xirto wiij hadaba taagan ba gobolada qaar kood ee dawladda dhex shaqeynayna sida dawladda Puntland oo kale taas waa laakiin walaalaya mid kale oo dhici kartana waxay tahay in lagu baraaro oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waa dictator oo aadka aanu kulli siyaasadiisa u dhaliilsanahay oo xitaa waxyaalaha lagu dhaliilay in badan oo kamida kasoo urayso ama ka arkaysid ee magacaabistiisa uu sameeyo waxyaalaha Soomaalida si kal fogeynay uu ku dhaqmo waxa dhici karta in ta laga reesto madaxweyne kale oo caadila yimaado oo Soomaalidu cadaalad fala nimankii nafragishin jirayna meesha ka baxaan labadaas baa mid dhici karta laakiin mid aan rabo in loo ceyriyo xafiiska soo xiraa waxay tahay Soomaali circle bay circle-kii aan wada garanayno meeshaana ka bilowna shan sano waa soo wareegna geedka baan ku soo laabnaa oo kan soo kii hor ma wargeedku geedkii waa kawaab laftirkiisii waa ka maahane haddana shan kal mid kale imaad circle-kii baan ku soo noqonaa barti baan taagan marka ani waxaan jeclaan lahaa waxaan ka soo qaadano highway saaran highway-gii laba jid un baa isoo baxday labadaba dhunood inter baa ku qoran laakiin labadooda mid baa wuxuu yahay midkii saxda ahmidna waa midkii khaldana marka ku nasiibsan la dhahaa mid baa iska galaya hadaan ku dhintana waa dhintay oo de Soomaali saasa waxa laga yaabaa inay 1991 kii sheeg jir dib ugu laabtay dhibaato isxun midna waxa laga yaabaa inaan ku badbaadno ku baxsanno niraahno walaa dhunad in tarka kan tabeelo qaldan baa ku dhagay wuxuu ahaa aleele jidkii Soomaali ku badbaadi lahayd buu ahaa ilaahay faraj u furay bay noqday labadaas noqonaysa marka anigu ilaahay baa idilahayay nimankii aan nibcaayo oran jiray waddankayga ka baxaan maanta dhihim hay waddankayga ii joogaan waa rabaay intaas aan kusoo gabagabeeyay waa idin soo xishoonaadsantay waya wa maasuta cadre thank you very much Cabdiraxmaan and my staff samowada soo dhawow
أداد جوكتو صدو عن مختار الملحوين عليكن صدو لكن ناشنال بايلت باودي بيا ناشنال بايلت او صدو وما سنتا بنو السلام عليكم شمام عليكم شمام وارك نيه هو أني أضاف فكركي خدرسو ورطا نمان كان مطقنا يوين كي جاد حرانا فرية صماردو بيثقي بيجرتي لباتدو دي يمحان كرادا مضا وحكو هيان سيلا شيغي يمحان كراسي أخضرني وراقي شرين كوان كريه هايدها مطقنا معاونوين كيو حاقي بياند دي كرابشن كي يمحان كرادا يوحي بينا يوسكا استماليان لكن يوانو سياشي دو حيوم تهي ومالي وعوقنا هاي ودن دولد كواتلي سماها ومانتا dowladda Soomaaliyeed ee inta ka tirsan la yaqaan oo amirta de xamar ma taqaan ka soo baxday xafiiska dowladda ee filla Soomaaliya cid fudiisa marahan nimankan meesha hadda laga saaray waa nimankii maxan kula wadankan doorashooda ka shaqeyn jiray ee isku keenay jiray Soomaalida kala socota ee maxan kula Jubaland iyo Puntland iyo Adalaas ee wadan doorashada ugu dambeysay macnaha dadaalkii Soomaalida ay isku keenayeen iyo maxan kula wadankan oo dagaal wadankan waa lagu dagaalamay hadayna san aamusan joogi lahayn Soomaaliya xukumi karto maxan kula kala xushoonayso shabaad ilaalin saay ma jirto hadii meesha aan soo ka baxdo nimanka meesha laga saaro Soomaalida nada aqliga aan qaano maxaan ku raadaa in walba maanta uu yagtay bade ee filla Soomaaliya bulan sees ku yihiin barna jublaan ay ma karto maxaan ku raadaa Soomaaliyana ay san lahayn sharci lagu kala dambe dawladdu maanta ay san shabaad fulin kar awood ku fulisanaysan lahayn awood maanta ay uga taliso jublaan maxaan ku raadaa bulan barka maalaysa hadii ninkan uu tago maxaa laga faa'iidaya maxaa mutaqaan ayaa umada isku keenaya yaa doorasho xataa u qaban kara anuu waxaan misanaa Soomaalida naqligeena waan naqaanaa waan waxaan soo joognay weey qof qof xukumeeyana malahan qof qof xataa ixtiraamiyaa ma jirto qof qof ka amar qaadayaa ma jirto marka aniga kala deeb waxaan waxaan misanahay in ay wasi daras oo la kala tagayo waxaan ku raadaa qof qof maxaan ku raadaa xukumi kara aan uusan jirin deesada maanta muuqatanay tahay nimankan ay u joogaan de Soomaalida iska maalaayo aniga ah dawladnimada 40 sano dhisan la in ay soo ka kabeeyeen isku keenkeenayeen waxaan ku raadaa dhibaatooyada iyo saameyntooda ee shaqoodana iska wataan laakiin anu ana misana maxan ku raadaa arrinkani arrin aad u culus noqon doono sideedana maxan ku raadaa Soomaalidu isma ixtiraamto rule of law-na kama jira Soomaaliya adoo ogtahay maanta dib filla Soomaaliya boqol roqo ka soo baxdo sidee looga fulinayaa bulla sidee looga fulinayaa Jubaland kuwa kale sidee lagu oranayaa de madaxweynuhu wuxuu ku soo urur doonaa amarkiisa iyo amirtiisa inta aad dowladda ka taliso ana soo saaray misana waxaan ku salaam bin salaam aleekum madniba waxa umar aanay ku xigeen waa ninka qoladan hadda ka soo wada horeeyay waa nin manikaas kaahi waa runta kaahi hay madaxweynaan kugu xigina al-muqtar ku soo kaahi jumca mubaarak baan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh madnimo iyo xiyaarti abdulrahman iyo aadar iyo saadiye iyo dhamaan xiyaarti meesha ku jirto waa idin salaamay dhamaantiin jumca mubaarak assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wax fara badan oo aan ku raacsanaa dadka hore oo hadlay ba sheegay laban marka u kala qaadaya anaga Soomaalida ah maamul xumada dalka ee xukuumadda federaalka ah iyo kala qaybsanaanta maamulada goboleedka ka jiray iyo xafiiska United Nations ee laba dhowrka qaybood dhowrka heer ah midkan siyaasadda ay hadda dawladdu tiri wadanka nooga baxay hay'adaha kale NGO-ga ee xafiiskan iyo hay'adaha ka hooseeyo absolutely markaan aqliga iyo maskaxdaan iska qaadeenin uma shaqeeyaan umana imaanin dana Soomaaliyeed waxa qayb ka yihiin problemka iyo kala qaybinta dalkan waxa qayb ka ahaayeen xafiiskan markii hore burburkii dalkan ku dhacay bay qayb ka ahaayeen danahay u joogaan ma aha dana Soomaaliyeed danaha dalalka ayaga matalo oo dhaqaalaha ku bixiyo danahooda shakhsiga ay u joogaan taa marka dawladda in xafiiskan laga saaro dalka dhamaan NGO-yada kalena dalka laga saaro xirada xalana la xiro baan anigu aad u jeclaan lahaa laakiin hadda hadii xafiiska lagu bilaabay leey xafiiska siyaasadda weeye state building ba inta badan lagu soo celceliya in ay u maadeen laakiin xaqiiqdu waxay tahay state building ma aha waxay qayb ka yihiin problemka waxay qayb ka yihiin divisionka sida ay u shaqeynayaano in badan baan la soconno jeednay taa marka dawladda anigu ra'yiyan waxaan qayb ka ahay dadka taageersanaa kuna taageersanaa aragtida dawladda ah xafiiskan inaan loo cusboonaysiin contract-ki ka dhacay October dalkan ay ka baxaan waxaan kaloo dawladda ku boorin lahaa dhamaan hay'adaha NGO-gu dalka inay ka baxaan hay'adahan sidii Cabdullaahi uu sheegay iyo Saaciye sheegayeen billions dollar baa lagu bixiyaa Soomaaliya dadka Soomaaliyeedna shirin ma gaaro lacagahaas Saaciye xisaabta waliba ay sheegtay 75% administration bay martaa lacagtu wadamada soo bixiya marka horeeto ba qayb soo qaato inta ugu dambeysoona dadka maloomaanka dadka u dhaxeeyo maxay ahayd ay kuwa bixinayay soo haray iyo dadka shacabka ahaa bay jabkooda gasha taa marka waxay xaqiiqdu tahay in ayna wax horumarin ah iyo wax horumar dalkan ayna qayb ka ahayn waxa soo haray marka in anaga Soomaalida anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed hadii aqliga nagu shaqeeyo dalkanaga iyo danahanaga waa ku filanna
dhaqaalaha hadal ka nagayaal iyo khayraadkiisa iyo resourcigiisa iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed hadii la mideeyo oo la helo hoggaan ku hago dadkaas danta dadka kan dalkanagu waa isku filan yahay dadkanagu waa ku filan yihiin divisionka marka hadda jiro maamul xumada dawladda Xasan Sheekh ka muuqato nimankan maamul goboleedyada jooga ee isbaarada u dhigtay ayaguna nidaamka federaalkan isbaarada u dhigtay shaqadii hoose oo localka ahayd oo ahayd inay service iyo adeeg ay gaarsiiyaan bulshada ay matal hayaan wax ay ka qabtaan la arag ayuu jeebkooda ku dhacayso waxaan anigu qabaa in dadka Soomaaliyeed dadka intellectualka ah ayaga garanay ayagu interspace ku hayaan shakhsi ah dan Soomaaliyeed iyo mid deegan oo hoose oo local amidna kama shaqeynayaan annaga maxaa dano amarka annaga shacab weynaha dadkan intellectualka halkan ku jiro ee soddon sano dalkan burbursana talada iyo aragtida iyo wax farada badan jeedinayo maxaa dano ah anuu waxaan qabaa inaan focus kanaga isugu geyno sidii nimanka kan groupka ah ee ayagu dalka isbaarada u dhigtay haday noqon lahayn federaal iyo haday gobol joogi lahayn sidii aanu uga tashan lahayn oo dalkanaga xal loogu heli lahayn inaan focus gareyno United Nations kan iyo xafiisyada tan kale ee ayaguna qayb ka taa problemka dalkana dalka kan laga saaro aan u focus gareyn lahayn arintaasna loo address gareyn laha juhdiga farada badan ee aan bixinaynaa aragtiyahanaguna ay ku wajahanaadaan in maskaxda caafimaadka qabtay dadka inta lagu jawaalka la mideeyo kuwan maxay ahayd hadda ayagu xafiisyada joogo maamulka sidii loogu talagalay in dadka u gaarsiinaynin sidii maxay ahayd aan uga tashan lahayn in la gaaro ayagana ugu riixi lahayn in ay isugu imaadaan miiska arintaas aragtida aan u qabo marka aad baan in salaamayaa wa maadsantii salaam aleekum hal su'aal aan rawaynaa ku weydii ka inta aad ka bixin haye iyo horta su'aashu waxay tahay sidee xeer ku fayaagnaa ilkana ku nabad garanaa la infaante warbal heeda bayni warba suuq safar baan nahay su'aashu u dambaysaa waxa weey odagii baa safar ma maqlaysaa madan hal su'aal aan rawaynaa weydii muxtar wa adoon su'aashu waa ku dambaynaysaa suuq sax waxa weey safar baan anaa ku ay madaxweynaha ku soo ha wa maadsantii wa madaxweynihi weey tankii soo faray maash aad ma dhamaatay maadsantii waxa weey Soomaaliya isku filan tahay UN ka haday ka baxaan ha way isku filan tahay inay naga baxaan bay noo baahanahay waliba inay this week inay baxaan way xitaa in sanad kale la isugu baah marka dadka waxa weeye Soomaaliyad ay waxa weeye qurbaha joogay aan ka tagin wadankii aan arag waxba kala socon ma fahmi kara laakiin Soomaaliya way isku filan tahay Soomaaliya dowladnimadeedu si wacan bay u shaqeynaysa waxa weeye waa qoray soo dhiib teamka hadda fadhiyaana shaqo fiican bay qabteen shaqo aad u weyn bay hayaan anigu dadka taageera mayhi at the same time waxa weey wixii fiican waa ku taageerayna marka inay airportka xamar saddexdii bilood la soo dhaafay lix jeer baan ka digi six times baan ka digi airportka xamar saddexdii bilood la soo dhaafay ilaa bishii afril ilaa waxa weey last month marka airportka aad tagtaan haday fadhiyaan 20 diyaaradood 12 kamid waa UN baa ku qoran ama waa helicopter ama waa mid yar oo UN ku qoran tahay ama waa mid qoley UN ay wataan oo wada private iyo kuwa private jeer baa ku yaala bal waxa ay noo qabtaan in sheega 12 ka diyaarada airport fadhi xamar ee waxa weeyd saa u duulay soo degay ee UN ku qoran tahay anigu waxyaabaha la yaa qalbada ayaga xanuuntay markaan arkay waxa macnaha ciil bay qab airport ka xamar wada UN ay fadhiyaan diyaarada deegaamada anigu aan tagay inuu kan tagayna wax UN ah oo ka shaqeysa iyo wax ay ka qabtaan iyo wax soo gaara iyo wax nabad oo ay ka qabtaan iyo wax dawladnimo ah iyo wax dib u heshiisiina anigu midna ma arag waana Soomaali oo dhan weey marka waxaan oran lahaa UN ku hayaan dhaafan waxa weeye dhibaatooyin ugu hayaan shisheeyaha dhan baa dhibaatooyin ugu haya Soomaalidu way heshiinaysaa ahlay isu keendaayo dawladdu ha xoogaysato positionki UN ka waxa weeye way nu buuxinayna because hadda waxa ay noogu filay ma jirtaba waxa ay noogu filay waxa weeye mashruuc bay naga dhigtay wadanka kaliya ee United Nations ku mashruuc ka dhigtay malaayiin doolar bay nagu cunaan oo inaga aanay soo gaarin marka UN ku habaxan amniga waxba kama qabta xeerada waxa weeye xalana waa aragteeno waa nimankii ku soo qortay waxa weeye xalana meesha dhulkan ay degan yihiin qof Soomaali kama shaqo geli karo dad baa laha ganacsi Soomaali baa ku yaal I believe inuu ganacsi waa jinabi leeyahay intiisa badan marka inkastoo aan waxa weeye arrimaha hoos hoos socon marka walaalayaal waxa sameeyaysan UN ku hayna dhaafo dadkan waxa weeye Soomaaliyada baqaya cabsida qaba ee marba qolo leedahay hadii naga baxana jinabigu waa baabacaynaa war waxa weeye baabiyeyno saasa ay roo fiican way nishiinayna saaxiyeynu isla keenayna innaga dib u heshiisiin samaysanayna marka waa ka baxay wada salaamaya ah madaxweyne aad u maasan tahay waa qodobada jimcaha oo toos oo gaaban bay ahayd oo gaaban aad u maasan tahay ee maalin maatarna ka dhacayse maalin mid joogta ku soo gudoomi waa maasan tahay waa waxa way shaqadan ku jiray meel aan tahay hadana ka imade waxa way nin oo arrin fiican baa laga hadlayaa waan arintan arrin wanaagsan waxa way international community Soomaaliya interested ay ugu jirtaa mu interest weyn oo Soomaali u haysan mid jirta laakiin muhiimadda waxa way
وحوالبا وقت بايليهين بريوريتي أنا وعنا مسيني هاي إنا إمانتا ويس ومدحينا وكوسحيني ناس مشكا سارة لكني وحاوي أودي دي مالينا هاي بريوريتي دي مانتا ماتا هاي وحالا بادام بو إني كسوهر مريا شانيت بحاوي محايا لي وحو بلبا كوميلقار وحان وحاوي مقاس بيس أمان قادة سكتد وس أوكي كدكتد intaan oo security affairs ka maxay maamul goboladii iyo federal government ay soo waafaqsiin oo kul isku xirin oo bar wax isku wadaan sharciyis baasmarsay ay implementation gis wadan laga suurta galiyo oo ka shaqeyna meel kasta maxaa way bodygan shaqadiis ku supervise green ay way inay horta meesha ka muqoto in la implement gree ay first ay dhacdo hadii uu election ku saabsanahay oo political inaan is xukuma karno ay ahayd gudaha inaan is xukuma karno waa in la tuso waa in election ka la qabto waa in election ka one man one vote uu dhaca marka intaas ay kana maxay with adoo need ku haysto oo ku dadaaleysa sida meesha looga saar lahayd in yar priority waxa walba la soo midkay marka bacdu waxa arkaysaa iyadoo iska baxday.